ku xidno badda cas 24 TV. Siyaasi Cali Antero ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ka hadlay hadal dhawaan ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee uu yidhi Injineer Faisal Cali Warabe. Siyaasi Cali Antero ayaana sheegay inay qaateen xaalkii uu bixiyay Sultaanka guud ee beelaha Somaliland, Sultan Maxamed Sultan Cabdiqaadir, oo isagu xaalka bixiyay hadal uu Faisal Cali Warabe ku duray siyaasiyiin ka soo wada jeeda beelaha dhulbahante. Siyaasi Cali Antero ayaa soo jeediyey in Faisal Cali Warabe laga qaado xilka guddoomiyenimo, isagoona intaasi ku daray in haddii Faisal Cali Warabe uu dan waayo aflagaado bishooda ah oo uu caadaystay ay gacanta iskula tegi doonaan. Siyaasi Cali Antero arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: waxaad moodaa in arrinna waan ka garownay oo waanu qaadanay xaalkeeda. Sultan Maxamed Sultanka guud xaalkii uu ka bixiyey Faisal Cali Warabe, haddana inaan wax ka nidhaahno way ka maarmi weyday, waayo sababtoo ah de Faisal waa nin xusbi qaran guddoomiye ka ah, guddoomiyaha ka ahaadee de haddii uu sidan u hadlayo in guddoomiyenimada laga qaado ayaa habboon haddii aanay kula soconin xukuumaddu, waayo sababtoo ah reerar dhan ayuu iska caaya, maalin walba reer baa loo soo diraa. Waxaad moodaa meel kale inuu ka soo qaadayo hadalka, cid kalena ma maago. Wuxuu maagaa reer Daarood la yidhaahdo, de Daarood Ilaahay baa naga dhaliyey. Waana hadlaynaa, waana u hadlaynaa, waanaanu ka dhalanay. Cidna odhan karta maxaa Ilaahay kaaga dhaliyey ma jirto. Aflagaadada joogtada ee lagu hayo haddii laga deen waayo, waxaa dhacaysa in dee maxaa ahayd ee layskula toogo gacanta. Waxa weeye Faisal Cali Warabe mar kasta wuxuu ninkii jiray nacaskii jiray ee lasoo helay wuxuu yidhi maxaa layga soo heli, berriba waa lumiya. Suldaanku ma wuxuu la daba taagnaan wax la yidhaahdo xaal ayuu la daba taagnaan. Sharafka korti korkiisa ha ahaatee Suldaan Maxamed maxaal buu la dul taagnaan, maalin walba xaal buu ka bixin. Kan waanu qaadanay, laakiin waa lala qabaa baanu leenahay arrinka. Ha lala qabee Faisal cid aanu maagin muddadii uu halkaa iminka joogay, bal 20 sannadood buu xusba haystaa hor fadhiya, 3 jeerna wuu dhacay. Iminkana wuxuu diyaar u yahay haddana inuu doorasho galo, cid doonaysaana ma jirto. Waa kii madaxweynihii hore uu ka hadlayay ee uu wasaqda dhexay intuu usoo kacay isugu yeedhay miidiyaha ee uu lahaa uf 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 baa laguro waa lagu nacay Faisal. Faisal sharaf uu leeyahay ma jirto. Ciduu caaya ee uu aflagaadada u geystaana waa reer keliya ayuu doonaa Soomaali. Hadduu Faisal wax kala garanayo mahdiga jooga xamar ee barmaster ku-xigeenka ah ee maalin walba shirinaya ilaa ergadii Soomaalilan ka timid ee Isaaq ergadii Isaaq baa shirinaya ee golayaasha dhigaya, dee ha qabto ha yidhahdo wax ka sheego intuu annaga wax naga sheegay. Waxaan oran lahaa hadduu ka waantoobi waayo arrintaa oo uu ka hadhi waayo, waxaa iman doonta inaanu si caddaana u sheegno. Weliba intaa in ka badan baan maanta doonaa inaan ka hadlo, laakiin arrinta Suldaanka ayaa iga baajisay oo xaalka ka bixiyey. Halkanna cid naga lihi ma jirto, sida shakhsiyaad nala jooga buu yidhi. Shakhsiyaadka nala jooga wuu sheegaya baashe Maxamed Cabde, adar waa ninka ugu sarreeya annaga reerkeega, cid la hadli karta oo iidoor oo afka ku fiiqi karta ma ogolin, mana yeeli karno, annagu baana caayan karna, annagu baana ammaanan karna. Cid afka ku qaadi karta oo ka hadli karta ma ogolin. Muu ka hadlo Salaamangaal iyo guurtida iska fadhida 30 sannadood fadhiday, muu ka hadlo? Kama hadli karo. Siduu reerkiisa uga baydha baanu reerkayga u ilaalinaynaa. Marka ha ka baxo wax. Waa Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbayaha badda cas 24, magaalada Hargeysa. Mar kasta, meel kasta, iyo waqti kasta, badda cas 24 TV kala soco wararka ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba. Isla xilliga ay dhacayaan. Badda cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter.
سيادنا قطه قف كوجو ريا إذا وده مقالة إذا أنشوف قلنا فلان سبسكرايب صار جنبلا الفيديو برت هذا يوتيوب سيدو كله لايك يفلو كله فو برت هذا كلنا هاي بيجنا بدأ عصفور تي في وويلك وحاجات تلفزيون.